وحنهاي وهديقة جوسية دا وحنهاي وهديقة جوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة جوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة جوسية دا وحنهاي وندم علنكا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله واحد مسوس عنده أنا عشر كلمة من كها ما تدري إني على الأمام في عبيدك وفانطوي واحد مسوس عندي قبل عبارة بس هذا إرادة السلوك أبي قاسم الشابي أبي القاسم الشابي وحلة الماما ولدى المؤرخين تعمى تاريخ ذلك الشيء كيسا وحية الماما إنو ده الشيء سنت كي كون سقال بغلية سقال كبول الشبير هذا وحية المامانين ودنتي تاريخ المركة يا حي كون سقال بقول يا أفريا السلطان كي أبو قاسم الشابي هو أبوان عربيت ومعروفة وقال هذا السلوغان تاع حكت غانا في عربيتك أي قرن أيام بوها كما قال إلى إرادة الشعوب سبب توتري يوحي أبوه وقتشيدي بين قدقالي دونا إرادة الشعوب معناها هذا هو دوني الشعب دوني تددك بلا آذن كأوي إرادة الشعوب ودوني تددك وي معناها تددك بلشاء إيميل كنول إيميل دقين دوني تبيليه معناها وحنا ويديني كران وحنا ويدوني كران لكن إنك حتى هذا يكتصر ما لدى عما إنك مركز نوفير ستو وحيس ويدين لي قاب كيبا وحلو دونيا لكن قاب كيبا وحلو ديدي واحد متينو قمر كان واحد ديدينو انو وحينو ديدينو واحد كحن سمينا با صابتو تصالحان مكتاد سوق قادتو ان واحد يرى دعان اما واحد امضو يرى ديدو واحد لقيا با لباتين تيد لعدي كبضن اني قيستان لباتين تيد لعدي كبضن اني قيستان با لقيا با way wadooyinka taayir ku gubaan oo iskuulada burburiyaan oo xafiisada jajabiyaan baa laga yaabaa laakiin qofka bilaadanka waxana uu diidi karaa waxana uu dooni karaa hataba qaabka wax loo doonaya waa qaab salmi ah oo nabadgelyo ku jirto waxba diideysa soomaa waxa diideysa waxa ku bedelaysa waa inaad haysa qaab nabadgelyo ku jirto oo salmi ku jiro oo dulqaad ku jirana wixii waa inaad u doonaysa لكن هذا ترى واحد خاص بان كل دنيا واحد كل صورته قال يا مترو لبعت هذا تكره رئيسي لبعت كبر النواة كان صار يصح مركات ذلك بلا أذن كي مير دجن بلشي وحوي ديني كران وحنا وحوي دوني كران لكن سيدي وحد دوني وين النقطة سيف عن وين النقطة أو وحي دي دنايا نحماك ونعكسه قفك وحنا لقى دوني أمر كان للي وحاجاتي أما ذا حلا إيسقون تليا ماشة ماشة كم مسؤول كينا إيسقون ما هاي إنه كده قاعد أيقون أو فر دجا كفر يستو ده كان هذا الكود يدوني ده كان يروح يدوني يا إيسقون وين دجا يستاه وطبعا ده كان يروح أنا يوضع يعني هدو يحي يروح مصلحات آه أو إياه كان أم مصلحات آه إيسقون أم مصلحات آه وطن كان أم مصلحات آه دين كان أم مصلحات آه وأنا اسمك قاطع لكن اثنين ولا حتى دقة هم فريسان يدو كل واحد تونتان سمايا مركا واحد نقول نسا لف لف كتاك بين نقول نسا بلك الفائدة ماي مركا إرادة الشعوب ودوني تتكوي دوني تتك
sayno tilmaano qofku markuu wax doonayo si edeb iyo akhlaaq la waan wuxuu dooraa inta waxaan khusayse ee ma garanaysaa arintan laga cabanayaana ween iyaguna u dhag nuglaadaano ay wixii si fiican u darsan ay u dhageystaan waa hagaag iraadada shucuub abwaanku wuxuu kaga sheekeynayaa wuxuu diidan yahay markay taariikhdu ahayd bay tilmaamaan 1816-kii ayaa waxa qabsaday Tunis wadanka loo yaqaan Faransiiska gumaystay Faransiiska ninkana reer Tunis oo Tunis u dhashay buu ahaa deena Faransiisku markuu gumaystay cadaadiska Faransiisku uu ku hayo Tunis iyo dhibaatada uu ku hayo ayuu ninkani ka dhiibiyay ama uu ka damqaday dabeedna wuxuu doonayay isagu waxa ku jira inuu sheego iyo waxa shacabkiisu doonaya hadaan eegtiimka buugan ay idin ku qoran tahay asaga inuu ka dhigayna haystaan waxa ku qoran dadkii gamcaas ay soo wada haystaa ku qoran sidaale amba sidaale maana waxa weeyaan mid baan u nahay anagu waxbaan wada doonaynaa weey marka ninkan wuxuu ka sheekeynaya gumaystahaas ayuu la hadlayaa marka wuxuu leeyahay waqtigan way isbedeli doonaa arrimuhu san kuma sii jiri doonaan arrinku san ma sii ahaanayo waqtigu way isbedeli doonaa buu leeyahay xarigan iyo dabarkan iyo dhibaatadan iyo madawgan iyo silican iyo balanbal kale inu ku jirnaana wuu inaga bixi doonaa buu leeyahay wuu inaga bixi doonaayo inaga xorabayn is arki doona marka qofku marka caqabad ku dhacdo ama dhibaato ka hortimaado ama wuxuu diido uu arko uu diidaya qofkaas waanu ka dhiidhiyaa waanu ka gacan taagaya hadii marka lala eego wixii xal loo sameeyana ee xal bay yeelanaysaa hadii la eego waayay arinta way sii fogaanaysaa arinta way sii fogaanaysaa waa hagaag wuxuu leeyahay ida shacbu araad ida shacbu yawman araad alhayaa falaabud an yastajib alqadr bi macnaheedu muxuu noqonayaa wuxuu leeyahay ida goorta araada uu doono ash-shacbu dadka bini'aadamka markay doonaan yawman maalin alhayaata nolol haday doonaan dadku haday doonaan nolol fiican inay ku noolaadaan falaabud waxa lagama maarmaana an yastajib inay u hoggaansamaan oo dadkan yeelaan al-qadara qadarka ilaahay inuu hoggaansamaano qadarka ay yeelaan haddii aad doonayso nolol fiican inaad ku noolaato ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu qadaray raali ku noqdo hataa cudurti hataa caafimaad tahay waa hagaag wuxuu walaabuta waxa lagama maarmaana lilayli habeenkan aynu ku jirnaa waa gumaysiga ku sheekeynay walaabuta waxa lagama maarmaana lilayli habeenkan aynu ku jirnaa an yanjali inuu faydmo an yankashifa weyn macnaa mugdigan iyo habeenkan aynu ku jirnaa uu inaga faydmi doonaayo marun baynu xornimadeenni iyo madax banaanideenni heli doonaa buu leeyahay walaabuta waxa lagama maarmaana lil qaydi xadigan inagu xiran dabarkan alqaydu waa xadiga ma dabarka la yiraahdaa geela la dabraan ba xoolaha la seetay moogta walaabuta waxa lagama maarmaana lil qaydi xadigan aynu ka sheekeynaynaana ama xadigan inagu xiranina an yan kasira inuu jabo an yan kasira inuu jabo waman lam yu'aniquhu shawqul hayaabudu waman lam yu'aniquhu qofka aan qoorta suranin shawqul hayaati xiisaha nolosha shawqul hayaa xiisaha nolosha qofka aan qoorta suran shawqul hayaati xiisaha nolosha qofka aan qoorta surani tabakhara fi jawiha wandaf tabakhara wuxuu ku umi baxaa fi jawiha hawadeeda wandathara waanu ku baabaa qofku haduu ka fikiri waayo noloshiisa siduu u maarayn lahaa mid adduunye iyo mid aakhiraba qofkaasi aakhirka nolosha wuu ka dhacaa aakhirka nolosha qofkaasi wuu ka dhacaa marka koobaad qofku waa inuu ka fikiraa aakhira siduu badbaadi lahaa marka labaad waa inuu ku darsadaa adduunyada siduu ugu sii noolaan lahaa qofkaas qofka haddii intaa laga waayo qofkaasi qof nool ma aha kadalika sidaa buuri abwaanku qaalat waxa igu tiri liya aniga alkaainaatu baa ii sheekeeyey buu kaainaat alkaainaatu waxa la yidhaahdaa waxyaabahan inagu xeeran sida gidaarkan geedkan kursigan ninka halkan maraya waxaasoo dhan waxa inagu xeeran oo dhan ayaa la yidhaahdaa kaainaat marka wuxuu aniga kaainaatka waxa ii sheekeeyey ama waxa wax ii sheegay
dhirtan inagu xeera baa waxii sheegtay kaaynaad macnaha waxaan in noolahan inagu xeera waa hagaag ba jamaadaadka وحدثني بود وح أي ورمي روحها هي ذا لفت هذا أي أي ورنتي روح ذي ذا يذا أي ورنتي روح ذي ذي المستنير إفيسي المستنير إفيسي ودمدمت وح صاد عيب الأريح الطبيلة أي صاد عيب بين الفتاج ما يكسر عن طريق ذا نحلول بين الفتاج طريق ذا أي كسر عن الفتاج وأطرقه وفوق الجبال يبورها نكذا ذي وتحت الشجر نرتهوستين وفوق الجبال buuraha dhakadooda iyo wadhata shajari dhirta hoosteeda idaa ma tamuxtu markaan doono buuri ilaa qaayatu ujeedo markaan doono idaa ma tamuxtu markaan doono ilaa qaayatu ujeedo meel markaan doonayo inaan gaaro labistu waxan xidhaa almunaaban xidhaa yididiilan gashada kalsooni baan gashada wa khalaatu waxan siibaa alxadarab absida iyo ma garanaysay argagaxana waan ka dhaqaaqaa buu markaan doonayo inaan meel gaaro buu waxan xidhaa kalsooni waxaan bixiyaa oo iskaga tagaa oo ka hagaaga oo iskaga dhaqaaqaa waxa absida la yiraahdo haddii aad doonaysaa inaad meel gaadho waa inaad niyad fiican la timaado iyo yididiil iyo kalsooni halka inaad gaaris tusaale waxa la yiraahdaa ardayga iskuulka ugu sareeya fiiga laga deeniya ama bilaash ku dhigaraya waxaad istiri maanta sanadka soo socda dadaalkaad maanta bilowdo sanadka soo socda waa inaad kaga mar dhalisaa in lacagta laga daayo oo iskuulka aad free ku dhigatay dadaal baad la timi dadaalka aad la timi waa inaanay ku jirin wax cabsi la yiraahdaa macnaha kalsooni xiro inaad halkaa gaarayso xisaabta kugu yar aragayo af carbeed kaanad garanaynin malaa waxaan fahmi maysid waxa waa inaad ka dhaqaaqdaa waa inaad niyadaada gelisaa inaad sanadka ardayga iskuulka ugu sareeyo noqonaysa markaasaad gaarisa laakiin haddii cabsi iyo agagax iyo wax kugu yar jiraan halkaa dhaafi maysid walama takhawaf kama cabsada buu wuxuu rushicaa dariiqyada adadag ee buuraha loo marana dariiqyada adadag ee buuraha loo marana kama cabsada buu macnaha waxa weeyaan dariiqyada adadag ee loo marayo dhefta ama qofku faa'iidada u marayo kama cabsada buu kama cabsada walaa kabati laha bil musta'ir buu ololka daran ee ololayana kama cabsada ololka daran ee ololayana kama cabsada waan jiidaa ilaa nin meel muuqataane meel baan higsanaya hadaf baan leeyahay gool baan ku socdaa hadafka aan gaaray ama meesha aan ku socdo kama leexleexanayo buu kama leexleexanayo waa hagaag wuxuu yidhi waman laa yuxibu sucuuda aljibaali yacish abada dahri bayna alxufari fiirso baydka wuxuu yidhi waman laa yuxibu qofka aan jeclay sucuuda aljibaali buuraha inuu fanto buuraha inuu karo qofka aan jeclayni yacish wuxuu ku noolaadaa abada dahri weligii oo dhan wuxuu ku noolaadaa waqtiga oo dhan bayna alxufari nolosha hoose macnaha godadku ku noolaada godadku macnaheedu waxay tahay nolosha hoose ayuu ku noolaada macnaha meel hoose ku noolaada waxay isweydiini qofku muxuu buuraha ka fananayaa ama qofku buurta muxuu ka koraya waxa la leeyahay waman laa yuxibu sucuuda aljibaali yacish abada daahir bayna alxufari baa buuraha tusaale ahaan waxaa loo soo qaatay qofku markuu meel ku socdo ama qofku markuu hadaf leeyahay dhibaatooyinkan ka hor imanaya ayaa tusaale ahaan waxaa loo soo qaatay inay buura yihiin dabeedna qofku buurta hadduu fanto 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 koro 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 aakhirka halka u sareysu gaadhaa laakiin markuu labada lugaadba saa u saaro ee uu laba tallaabo qaado hadduu yidhaahdo waan daalay halkaas muu ka soo noqonaya qofkaas bartaas muu dib uga soo noqonaya markaa qof kasta qofku ka dadaal badan yahay ayuu ka nolol sarreeya isagoo ilaahayna subxaanahu wa tacaala qof walba u qoray wixii uu awooday wixii alla subxaanahu wa tacaala uu qoray qof walba uu helay ومن لا يحب سعود الجبال يعيش ابدا دهر بين الحفر مصطفى راح قالنا الله ونحرس يا ابوان كوينا ما وحول هذا فيكتا وحا لا قالا مركات فنات بوراي ادغون فريشكي ككين حريتا اد فوشي سيدي حبر فديدا ييل ديني كولا فودان مصطفى فرح قالني وحول نينكا فوري قالين يا فرحسن او هادي
fayaanka hawadan kaaga dhigay malaha foormaan fiilooyin badan baad dhistay iyo fooqa qaan jirina fikta waxa la gaalaa markaad fanaato buuraaya adigoo firaashkii ka kicin xalayta aad fuushay sidii habar fadhida yay lagdinin kuula fududaan kaso wuxuu waa adaraqtu qoradda ayaan laalaadiyay macnaa madaxa ayaan foorariyay usqi anigoo dhageysanayay lacasa firiyaahi sanqada dabaysha anigoo dhageysanayay iyo waa qasf ruuxdi sanqada onkodka iyo waa waqac ilmadari soo deeytaanka roobka macnaa sanqada roobka anigoo dhageysanayay waqaalat liya waxa ay igu tiri al ardu dhulku waxa ay igu tiri lama goorti tasaaltu aan weydiiyeen ku iriya ummu hooyoy hal takrahiina miyaad naxabtahay al bashara dadka bini aadamka miyaad naxabtahay markaan weydiiyay dhulkan la hadlay dhulka markaasaan ku iri hooyo dadka bini aadamka miyaad naxabtay waxa ay igu jawaabtay buu yiri ubaariku waan u duceeyaa finnaasi dadka ahlu dumuuxi qofka hamiga sare leh dumuuxi macnaha waa qofka meel sare higsanaya qofka meel sare higsanaya waan u duceeyaa bay tahay iyo waman yastalidu rukuub alkhatari qofka macaansada inuu khataraha karo inuu khatarta karu ka dhaadhaco macnaha qofka dadaalka la weeyaa ee dhibaatooyinka ka hor yimaada jiiraya dhaafaya markaba kaana waan u duceeyaa bay tahay haye wa alcanu waa nacdalaa macnaha waa necebahay man laa yumaashi zamaan bay tiri qofka aan waqtiga la soconi qofka seexda ee cuna ee cabba ee soo kaca ee aan fikir bal ahayn mid adduunya mid aakhira toona waa necee bay tiri kaanu haye ee wayaqnacu qofkaasoo ku qanacsan bilcayshi inuu noolaado nolosha caysa alxajari uu nagu xun nool yahay macnaha waa nolosha hoose uu nolosha hoose qofka ku qanacsan inuu ku noolaado waa necee bay tiri macnaha gabaygu waa caynkaas waxaanu samaynaynaa sida caadada inoo ahayd si aad u qaybi kartaan ama u fahmi kartaan gabayga oonu idinku adkaanin qaybidiisu weysankii baynu saaraynaa ama baxrigii baynu yaro saaraynaa macnaha laxanka inu yaro saaraynaa si aad u qaybi kartaan markaba saynu tilmaanay wuxuu ku baxayaa malaa gabayo kale way soo marnay fasalkan baxrigii la oran jiray baxar mutaqaarib baxar mutaqaaribku buu ku baxaya فعول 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 ساسوك بحي فعول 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 ساس الله أخري عرب كان سومري يا كتب إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد يستجيب القدر ولا بد للليل أن ينجلي ولا بد للقيد أن ينكسر ومن لم يعانق شوق الحياة تبخر في جوها واندثر كذلك قالت للكائنات وحدثني روحها المستنير ودمدمت الريح بين الفجاج وفوق الجبال وتحت شجر إذا ما طمحت إلى غاية لبست المنى وخلعت الحذر ولم أتخوف وعور الشعاب ولا كبت لها بالمستعر ومن لا يحب صعود الجبال يعيش بين الحفر وأدرقت أوصي لعزف الرياح وقصف الرعود ووقع المدر وقالت للأرض لم أتسى ألت يا أم هل تكرهين البشر أبارك في الناس ألا طموح ومن يستلذ ركوب الخدر وألعن من لا يماشي زمان ويقنع بالعيش عيش الحجر سأصل لكم الواقع فعول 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 دلين يا رداه دقاتي يا ديقة دلكيني وياني كصود عياي دلكيني وياني كصود عياي أظن منا يتقالنا حيث محاضو قدوم نندوف لك
lagu keenay baxriga weey hal mar aan ku celiyo ida shacbu yawman arad al haya fala buda yastajib al qadar wala buda lil layli an yanjali wala buda lil qayd an yankasir wa man lam yu'aniq shawq al haya tawakhara fi jawiha wa indathar kadhalika qalat lil kainat wa haddathani ruhuha al mustanir wa damdamat arrih bayn al fijat wa fawq al jibal wa ta'at shajar idha ma tamuhtu ila ghayatin labistu al muna wa khala'tu al hadar wa lam atakhawwaf wu'ur shi'ab wa la kabata lahab al musta'ir wa la kabata lahab al musta'ir wa man la yuhibu su'ud al jibal ya'ish abada dahr bayn al hufar wa adaraghtu usri li'azaf al riyah wa qasf al ru'ud wa waqa' al madhar wa qalat lil ard lam atasa altu ya hal takrahin al bashar ubariku fin nasi ala tumuh wa man yasalid rukub al khadar wa al anu man la yumashi zaman wa yaqana'u bil aishi aishu al hajar ka abu qasim shab halka sunna ugu dhamaaday waxaan raacinay halka baa kale isagana dhigateen oo aan akhriyayow bis si ay isagana u soo qayb kartaan oo si fiican ah u keenin kartaan qaybidiis waxaan gabay igu lahaa ninki loolin jiray waxa sheekhu weynaa imaam shafi'i rahimahullahu ta'ala kaanaysan waxaan raacinayaa si fiican ugu soo qayb kartaan isna baxriga isu baxriga uu ka yara duwan yahay wuxuu ku baxayaa baxriga loolin jiray isagu waafirka kan mutaqaaribuha isna waa sida mufa'alatun mufa'alatun fa'ulun mufa'alatun mufa'alatun fa'ulun mufa'alatun mufa'alatun fa'ulun mufa'alatun mufa'alatun fa'ulun ta'il ayyama taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama al-qata'u wa la tajza' li hadithati al-layali فما لحوادث الدنيا بقاء وكن رجلا على الأهوال جلدا وشيمتك سماحة والوفاء وإن كثرت عيوبك في البرايا وسرك أن يكون لها غداء يغذي بسماحة كل عيب وكم عيب يغذيه سخاء يغذي بسماحة كل عيب وكم عيب يغذيه سخاء ولا حسن يدوم ولا سرور ولا بؤس عليك ولا رخاء ولا تر للأعداء قد ذل فإن شماتت الأعداء بلاء ولا ترجو السماحة من بخيل فما في النار للظمآن ماء ورزقك ليس ينقصه تهني وليس يزيد في رزق العناء وليس يزيد في رزق العناء إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء ومن نزلت بساحته المنايا فلا أرض تقيه ولا سماء وأرض الله واسعة ولكن إذا نزل القطا طاق الفطاء ساسكم بحيا سوا ورانو صوريك نيكا بيقا وحانو تلقى لينا سوقي بكرتانو سيقروح بدل مركاتو عشتين سيقروح بدل مركاتو soo qayb kartaa yu kaalmi bahar uu kulmayaa haduu bahar uu kaalmo ma qayb karis laakiin bahar uu kaalmi baharka iska ilaali mufa'alatun mufa'alatun fa'ulun mufa'alatun mufa'alatun fa'ul tusalahan wadaad dad baarka haydala way cunaane ilaahay ma kayabtaano nasiisa ka
سو كلا وين حصول كصوبنا صادق الأمين وسمو نبي إلى هاي سراء قاد بريق سعد علي وتوافي سماض رسول كيس أمريكا هي سامح بدنايو سبول هي تاجر كلا ودا سنايو سحابة معلنك وسحاي دينتو سحابة معلنك وسحاي دينتو سبول هي تاجر كلا ودا سنايو سعادة دينت هي سمه هي وناقب اللي نسي يبي مهدي وسوغانت الله سورك رسول كي صالح انت الله هنا ساكن نغير سفكودي الله سر مسكت دي نغ دور سكساغو الله سيدا خير كلي صحنا نغو حنوني الله سر سيرك اخر يا سواشا الله سكرات يو نسهل حساب بحر قوي ragaas ay noogu joogisa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh